Duksiga hoose dhexe ee Faarax Oomar ee ku yaalla magaalada Burco ayaa ardayda dugsigaasi u sameeyay munaasabad lagu furayay sanad dugsiyeedka cusub laguna soo xidhayay sanad dugsiyeedkii dhamaaday. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin, gudoonka xaafadda Faarax Oomar ee magaalada Burco, ardayda dugsigaasi iyo macallimiin ayaa waxa ugu horreyntiiba madashaasi daaha furay Siciid Naasir Cabdikariin Gabalaax, maamulaha dugsiga Faarax Oomar ee magaalada Burco. maanta waxaa inoo bilaabmaya markaynu xafladda gabagabayno haddii ilaahay kaga sabtado inoo bilaabmi doona dugsiga waxbarashadii sanad dugsiyeedka oo kow noqon doonta haddii lagu kadhigo. Fasal kasta wuxuu ka gudbay fasalkii uu markii hore ahaa, kii labaad ahaa wuxuu u gudbay saddexaad, kii saddexaad ahaa wuxuu u gudbay afraad, kii afraad ahaa wuxuu u gudbay shanaad. Saasaa jaranjarada loogu kala gudbay. Waxaan idinkula daramay markaa arday qof waliba inuu ku talagalo sidii uu maanta ka guulaystay meeshiisa ugu qabsan lahaa berri haddii ilaahay ka dhigo oo uu gaadhsiiyo insha allah. Saddexaadba inaydan caruurta niyadda ka jibinin ee aada niyadda u dhistaan si ay waxa way dhiirigelin u helaan. Haddii ilaahay ka dhigo sanadka waxaa samaynaynaa maalin walba waxaan la weydiiyaa iminka ardada halkaa idoor fadhida waxaa laga yaabaa boqolkiiba afartan iyo shan daanay boqolkiiba konton ahayn waa free. Dadkaasaan uga dhignay cidna ugu tar sheegan mayno, waxaan idin kaga doonmayna, ilaahay baanu kaga doonayna, wuxuu naga siinaya. Waxaanu kalan samayn doonaa hadii ilaahay ka dhigo gelin dambe aanu bilaabaynaa sabtida laga bilaabo. Markaa gelinkaa dambe waanu bilaabaynaa sabtida laga bilaabo 30 arday oo bilaasha 15 dadkaan waxba ka bixin karayn caruurtooda ah iyo 15 agooma ah na waanu qaadanaa 30 arday haddii ilaahay ka dhigo. Todoba cisho gudahoodna inaan ku dhamaynaa ma doonaa la guuri inaan kaaga yar ama inantaada yaro hadday sagsaag ka dareento iskuulka kaale ama la soo hadalo waxaa tiraahdaa ma kuu yimi hebel ama ma kuu tibi hebel. Waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay xubno ka mid a macallimiinta iyo ardayda dugsigaasi gudoomiyaha dugsiga sare ee Ibraahim Jaamac Hayliqin, gudoomiyaha xaafadda Faarax Oomar iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa bogaadiyey ardayda iyo maamulka dugsiga Faarax Oomar. Midda labaadna waxaan idiin sheegayaa astaanta dugsiga Faarax Oomar. Dugsiga Faarax Oomar saddex shay buu ka duulaa. Marka koowaad waxa uu astaana aqoon, waxaa ku xigta tayo, waxaa ku xigta dadaal. Saddexaasoo laysu geeyey waxaa ka soo baxaya inuu ardaygu tayo. وأشكركم على حضوركم بهذه المناسبة الكبيرة وهدف هذه المناسبة إعداء الجوائز في الدولاب الأعلى في الاختبار والتوديع في فصل الثامن الذي خرج في هذه السنة. وحنا ما أنت أنا والله تلمي هذا أنا تلقى رهانة تيسينا يا عرضي ما أنت كهانتي أنا كبح نك شيء إيه كا أنا كوسي ما حنشي كوسي كقتك ناي أنا رجيل إنه كم في لا يكل. إيه كوب بدي يي دكسيرة وحلاقة يا جبر كان قالوا يبغى مركو إيه كتبه هدي دكسي خاصة دحيه هاي hadduu dugsi sare yahayna waa markuu foonfoonku ka baxayo insha allahu tacaala. Aada iyo aada baan dugsigan ugu hambalyeynayaa, aada iyo aada ugu mahadcelinaya ardayda dhamaysatay fasalkan, ardayda dhamaysatay dugsigan standard 8-ka, meel fiican bay gaarsiiyeen iskuulka sidii igu rabay maamul kolley kuwa soo socdaana. Insha allahu tacaala waxaan doonaynaa halkaa inta kasii dhaqaajiyaan inay iyana meel kasii sarreysa gaarsiiyaan. Waxaan leeyahay oon ku boorinayaa tacaliintu halkaa waxa weeye halkaasu bay kasii bilaabatay salaakii tacliinta waa fuusheen ee kora aqalka fooqa ah. Waxaanu aada u hambalyeynaynaa ardayda ka baxday sanadka eelka, aada iyo aada baanu u hambalyeynaynaa kuwa iminka eelka ku soo wareegayna waa soo dhoweynaynaa haddaanu nahay odayaasha xaafadda iyo macallimiintaba. Waxaan rajaynaynaa iskuulku inuu karo oo kobco oo idinkuna maaragtay insha allahu tacaala aan noqotaan mustaqbalkii berito kuwii lagu tacbay ee waalidku uu ku tabcay ee uu insha allahu ku indha qabowsado insha allahu tacaala waalidkood iyo iyaga iyo dalkoodaba anfacana inaan noqotaan insha allahu tacaala ayaan idin rajaynaynaa. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi maamulka dugsiga Faarax Oomar abaalmarina ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii dugsigaasi ee sanadkan. Geestooda waxaa iyaguna shahaado sharafyo ku maamuusay xubno ka mid a macallimiinta dugsigaasi, ardayda dugsiga Faarax Oomar ee magaalada Burco. Maxamed Mooto, Aerial TV, Burco.